kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu waaweyn oo halkan aan idinku soo tabin doono dagaal xoogan iyo duqeymo oo wali ka sii soconaya waqooyiga Ethiopia beesha caalamka oo mar kale cambaareysay dagaalada ka socda waqooyiga Ethiopia afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia Dina Mufti oo hanjabaad u diray wadamada Masar iyo Sudan duqeymihii shalay ilaa iyo xalay ka socday maqal khasaarihii ugu badnaa goobaha la duqay qax ka bilowday magaalada maqale daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan dalka Ethiopia gaar ahaan waqooyigiisa waxaa ka socdo dagaal kuwaasi oo lagu hoobtay oo u dhaxayo ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo waliba kuwa TDF ta dagaalada ayaa inta badan waxa ay ka socdaan dhulka canfarta iyo waliba ahmaarada halkaasii oo waaye dambe si weyn ay dagaaladu ugu soo wareegeen inta badan waxa la arkayaa furimaha hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan labada ciidan in la isku adeegsanayo madaficda noocyadeeda kala duwan dawladda Ethiopia ayaa waxa ay shaacisay in ay duqeymo ay ka fulisay maqale halkaasii oo inta badan ka dhashay khasaare aad u fara badan ciidamada cirka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in ay duqeyn cirka ah ay ka fuliyeen maqale iyaga oo sheegay in bartilmaameedku uu ahaa xurmaha amaba goobaha ay leeyihiin TDF ta kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay ku keysanayeen hubka noocidiisa kala duwan TDF ta ayaa waxay dhahayaan waxaan oo shakisnin waayeen dambe in ay hub casri ah ay soo iibtay kuwaasi oo ah lidka diyaaradaha kadibna waxa ay halkaasii ay dawladda Ethiopia ay ka bilowday duqeymo ay ka geysanayso magaalada Maqale halkaasina waxa ka bilowday qax iyo waliba in dadku ay ka barakacaan amaba ay ka cararaan dagaalada halkaasii ka soconaya inta badan dagaalada waqooyiga Ethiopia ka socdo ayaa waxa ay lugaha ay la sii galayaan khasaare aad u weyn iyo waliba barakac aad u xoogan dagaalada waqooyiga Ethiopia ka socda ayaa noqday mid waliba si ballaaranayo oo ka socda afar juho wuxuuna dagaalka uu ka socda magaalooyinka waaweyn oo ahmaarada iyo waliba canfarta ka tirsan kooxda TPLF ayaa maalmahan u soo ruqaasatay dhanka Dizay waxaana hadda gabagaba galay amaba isku socodkii socodkii gawaarida iyo waliba dadweynaha ee halkaasii ay isku kala gooshayeen ayaa gabi ahaanba meeshaasi ka baxay kooxda TPLF ayaa maalinkii shalay sheegtay inay goobo muhiim ah oo ay ku xeeran yihiin Kombolja iyo Dizay ay ku rakibeen hubka culculus halkaasina ay ka bilaabeen inay ka duqayaan magaalooyinka iyo waliba tuulooyinka halkaasii u dhow iyagoo kaga aarsanay kama kaga aargudanayo duqeymaha ay dawladda federaalka Ethiopia ay ka wado magaalada Maqale xogaha la helay ayaa inta badan waxa ay tibaaxayaan in madaficdan oo dhowr ah ay TPLF ay ku rakibtay ama nawaaxiga Dizay halkaasina ay ka dhasheen khasaaro naf iyo maal bale iyaga oo u kala soo ceynin dad shacab iyo ciidan intaba balse iska dhicin rageed ee halkaasi ay ku jirto dawladda Ethiopia iyo wali maamulka ahmaarada ayaa ciidamo hor leh ku soo daabulayo furimaha hore ee dagaalka waliba dhanka Dizay si loo difaaco magaalada haddii ay magaaladani TPLF ay gacanta ay u gasho ama gacanta ay ku dhigaan waxa ay shacabku u arkaan guul darro aad u weyn oo soo food saartay dawladda Ethiopia iyo wali maamulka ahmaarada iyada oo lala wada socdo in Addis Ababa ay hal magaalo oo kaliya ay ka xigto halkaasina ay labada ciidan ee OLF iyo waliba iyo kuwa TPLF ay isku gaarayaan halkaasina Ethiopia dagaal hor leh ay lugaha ay la sii galayso aaga Jifra ee waliba dhulka canfarta ayaa idan waxaa laga soo sheegayaa in dagaal baaxad leh oo aad u weyn uu ka socdo waliba halkaasina inta badan dadka shicabka ay aad uga cabanayeen kooxda TPLF oo halkaasi dagaal lixaad leh kusoo qaaday dowladda federaalka Ethiopia ciidanka militariga iyo waliba ciidanka ahmaarada aan canfartaan dhehe ee liyuuga halkaasi oo iska caawin ay ka socoto iyadoo la ogaa in maalimadii shalay ciidamada federaalka iyo waliba kuwa liyuuga ahmaarada canfarta ay iskaga baxeen goobihii ay halkaasi kaga jireen dagaalka iyaga oo la wada ogaa in dadku shacabka ay ku qaylinayeen inay dib ugu noqdaan furimaha hore ee dagaalka ayna ka dhiciyaan
kooxda argagixisada ee TPLF afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Diina Mufti ayaa mar su'aal laga weydiiyay ciidamada sida wada jirka ah dowladusta u sameynaya ee waa Masar iyo Suudaan ee ayaa waxa uu sheegay in madax banaanida dalka Itoobiya uu yahay mid muqaddas ah qof ay oga leexanayaan aysan jir ama oga banayaan waxa kale oo uu sii raaciyay in dowladuskani hadii uu yahay mid nabadgelyo ah oo Itoobiya aan dib u keenin uusan wax dib ah uusan lahayn balse Itoobiya ay isku dayayaan Masar iyo Suudaan aan dhahe in ay carqaladeeyaan ama ay colaad ay ka huriyaan gudaha dalka Itoobiya waa sida hadalka uu u dhigay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Diina Mufti inta badan Suudaan iyo wali Masar ayaa waxa ay dagaal kula jiraan siyaasadeed dowladda Itoobiya iyaga oo wali u ka dhaxaya muranka wabiga Nile taasi oo inta badan la wada ogyahay in colaadda wali ka sii holceysa dalka Itoobiya in ay ku lug leeyihiin Masar iyo waliba Suudaan kuwaasi oo inta badan la wada ogyahay in ay yihiin labada quwad ee aadka u waaweyn ee taageera siinaya TPLF ta waxaa la sheegay TPLF inay intan dagaalka aysan sii wadi lahayn iyadoo la wada ogyahay in xarumihii ay hubka ay ku keysanaysay in dowladda federaalka Itoobiya ay horay ay u duqaysay bishii November sanadkii hore halkaasi oo waliba ay ku baabaysay hubkii ugu badnaa ee Tigray ay adeegsan lahayd balse ay Suudaan iyo Masar u suurta gelisay inay hub soo gudbiyaan warina dagaalka ay sii wadaan TPLF ayaa maalmahan waxa ay bilowday intii duqeymaha laga bilaabay maqale in iyagan ay aar gutaan kadibna ay sameeyeen in dhirka diyaaradaha ay ku garaacaan magaalooyinka waaweyn ee u dhow-dhow iyaga oo waliba ka aar gudanayo dowladda federaalka Itoobiya madaxweynaha TPLF ta Debrison Gabri Makayeli ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen dagaalka ay kula jiraan ciidamada federaalka Itoobiya iyaga oo markii dagaalka foolka foolka ah laga adkaaday ay dagaalkii u wareejiyeen in ay duqeyaan dadka shacabka ah iyo maatida waliba waxa uu sheegay in qax ballaaran uu ka jiro gudaha maqale balse uu sheegay inay aar gudan doonaan ayna qabsan doonan Itoobiya inteeda badan ayna maamuli doonan waa sida hadalka uu dhigay maalmahani ayaa intii duqeymaha ay socotay ayaa warbaahinta waxa aad uga soo muuqanay afayeenka TPLF ta gadaa jurida iyo wariyaha madaxweynaha iyaga oo la hadlay warbaahinta inta badanna beesha caalamka ka codsanaya inay arintan soo farageliso duqeymahan ba'an ee loo geysanayo beesha caalamka ayaa markale waxa ay cambaareysay duqeymaha xoogan ee wali ka sii soconayo dhulka dhuqoyiga dalka Itoobiya ee wali dagaalka ka sii holacaya iyaga oo sheegay in dagaalka la wada joojiyo miiska wada hadalkana la iskugu yimaado daawadayaal waxa intaasi inoo dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intan warkan mid ka xigo kulmaday baynmo saasi nabaadiino.